علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسو دوار ورك دورنمي علن سيد ميديا وادوهر نمت تلادا وخضب حساسي أي نوسو صعدو فضلا نلا جوك حق حساسي عيدان كاتر سنسا أو رساس كفوري حليبان كسي جيداي قوريغا شيخ شريف شيخ أحمد ragii xalay weeraray gudoomiyaha meelgaarka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gubi ahaan boo nolosha lagu qabtay isla markaasina Fahad Yasiin farmaajo ayaa soo diray roble oo aanan xoogan ka soo saaray weerarkii lagu qaaday gudiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan ku horeeyay gaari oo leeyahay Ilyas Cali Xasan oo kamid ah mudanayaashii hore ee aqalka sare ayaa lagu rasaasiyay agagaarka hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho gaariga la xabadeeyay ayaa waxa saarnaa laba xilibaan oo ka tirsan baarlamaanka cusub kuwaas oo ku sii jeeday hoyga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed agagaarka garoonka diyaaradaha Ilyas oo warbaahinta la xiriirtay ayaa ka gaabsaday inuu magacaabo xilibaanada saarnaa gaarigiisa hase ahaatee wuxuu qiray in ciidamo ka tirsan Nisa oo fariisin ku leh agagaarka Hotel Jazeera ay gaarigiisa ku fureen qori nooca dhishiikaha loo yaqaano balse xilibaanadii saarnaa iyo ilaaladii la socday aanan waxba soo gaarin wuxuuna sheegay Ilyas in gaariga uu ahaa nooca aan xabada karin balse rasaastii lagu soo riday ay burburisay daaqadaha gaariga oo ahaa qooqan lama oga in falkaani uu ku dhacay si kadis ah ama mid ku talagal ah iyo in gaariga uu raaci waayay tilmaamaha ciidamada bartaasi kontrol ku sugnaa hase ahaatee rasaas xoogan ayaa la huwiyay xalay waxaa aaga garoonka diyaaradaha iyo xaafadaha ku dhow laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan maadaama askar ka tirsan Nisa ay maghribkii hore gudaha hoteelka ay ka socotay dhaarinta xilibaanada lagu soo doortay ceel waa halkaasii ay weerareen kooxdii Nisa ee weerartay gudoomiye dhabanacad iyo xilibaanadii uu dhaartooda ka qayb galayay ayaa rasaas ka dhex riday hoteelka wuxuuna gudoomiye dhabanacad weerarkaasi ku tilmaamay shirqool loo dhigay isaga iyo xilibaanada dhaaranayay si kastaba ha ahaatee ciidamadii Nisa ee halkaasi soo weeraray ayaa gabi ahaanba la qabtay isla markaasina gacanta ayaa lagu hayaa waxaana la og yahay taliyihii hoggaaminayay in ay soo direen Fahad Yasiin iyo dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo warka soo saaray weerarkii lagu qaaday gudoomiye dhabanacad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland ayaa warka soo saaray weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka xilli uu doonayay inuu dhaariyo 16 ka xilibaan ee lagu soo doortay ceel waaq ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu aad uga xun yahay ficilada gurucan iyo isku dayada isdaba jooga ah ee lagu carqaladeynayo habsi musocodka doorashooyinka ficiladaasi oo ugu dambeeyay isku daygii lagu beegsaday gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka howlwadeenada golaha shacabka ee 16kii xilibaan ee dhawaan lagu doortay degmada ceel waaq gobolka gedo ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay roble ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa digniin u diray taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda isagoo uga digay in ay ku lug yeeshaan falalka gurracan ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashada oo heer gabagaba ahay maraysa sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in ay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falka lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo qadka telefoonka kula hadlay gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka ayaa ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee gudoonka kumeelgaarka ahi labada aqal u wadaan howsha doorashada kuna dhiira geliyaan in ay waajibkooda gutaan ugu dambeyntii qoraalkaani waxaa lagu yiri ra'iisul wasaaruhu waxa uu xusuusinayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya in ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dalka waxa uuna ku dhiiragelinayaa in ay ku midoobaan dhammaystirka doorashada dalka si looga gudbo marxaladda adag si kastaba ha ahaatee wax tala ahay ma hayaan Fahad Yasiin iyo farmaajo isla markaasina waxay u soo jeesteen foodacad xalay magaalada Muqdisho aad ayaa loola yaabanaa ciidamadii soo weeraray hoteelka ayaa waxaa laga arkay CCTV isla markaasina iyagoo weerar xoogan geysanaya hase ahaatee nolosha ayaa lagu qabtay waa ay jabeen farmaajo Fahad Yasiin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya oo isku day dil ka badbaaday kadib markii xalay halkaas lagu weeraray ummadda Soomaaliyeed oo arki doon hadalkaan maqli doonta waxaan u hambalyeynayaa inay xildhibaanadii ceel waaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyey oo ay diyaar u yihiin
إنه متلات أسميان ديان مدي لقى كأنه وايك الله يصدورت وحن كلهم هذا سؤالي وش هي لما تبضان باتلته وحن موددتك إنه قب سلادي إلا هيرو حسلوني يدولة ومدهكته أنا وقتك عن داري عاوي وحن كو داري وحي وطان شهادتي سحدة هاي قدوميها فيه وأمدي أنا اللي سيء وأنك اللي جود داري أو اللي جوه ما يستي إن عن شرعية قوته شهادة عفيف نيجي شهادة قوته وأنا يا فيد أو يسي سي هدان إلى على طال ووحكم الشيلان ده تايدين أول الدبجلية وين بنك قاتل على أوران هي هم بنك قاتل أيها أنا ما وحان هو ما يستي إن الوطن صحيح موسى جليس بدوميها فيت وحن كلون ابن هاي بل كان وحب هاي حسلوني إيا إن وحوار نصر فسح بان ديدني أيضا رمضان وحن سكوه بين إيا نددد شنو مدعوينه يقولب الله ماي فايس ورساله يقولب الله ماي صوامالنا سيدة سيرة كان كجفت تدوبر سيدات برينا نقصه قوبنه وأن نؤدي ابنه قدوميه بارلمان كيكو حيلي النبي سي خسمي أها وحان سيكا سيئرني إنان داري ربطك وقوانو ما ربطان بان لوب ديدي بوليس كاد ديدي هوتيل بان نميد دادقاري ليهين مركتي دولد مدي دي لهد جيسة واد مغشين هو بيانا لدعي واغدو قادن لي انتي دوتي الله ونحرستو انت بكتا الله وبوغ ديو وأنا أقول لك أن أنا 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 لو أنا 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 ayaan meesha kuleelka ku sameeyney waan aragnay inaan si wadi karin waa ka soo baxnay waxaan isnaa aan teendada afasiyoone nabad galiyo doonano waan la kaga daba yimid taliye booliska yimid iyo ku xigeenadiisi qaar ah waan la ka soo adii waan la dii meel baan fariisanay anagoo la waajibaadkiina guta waa suubtoob wi indiyo dhanba la xiray hadd markii ugu dambeysay markaan meel nimid ودسك يمادين ونظام كيو دل توجيهي وحا نعدي حبد ان ده هوتيل كننكي لهانا الله كسامك سيو ادى امك دون طماعقان انت اللي يمادو ان حبد لقال ادى الهوتيل وحا صور دعيا وحاوليان وحبد اسمه وحا نولي ان الله يعرف وهي عرقنا ما كفلا ان دولة الله يروه ودل كدقوه وامد دباته وكياراته وكسي بلانا يساء ولي دادكو مبس لا أنت وربنا معايير أنت وحسنين هيا وإلمني أمنك وما دحدي وأركيسة أنا وسينا بدنه وهذان لمن أننا حق لمن أيانه كسميني وأنكم فانينا هذانا إن شاء الله بري سادم به وحد الدورة إن يمدان بدون يعيش على خسارة يأكل قوس يكحيل نبيني سلاسان صومالي وحبليننا واحد عين إلا أجازه صومالي ملي شوكته ولو بعينه إن يسمى أهين دوله هلا بيسو واحد لقيه ليانو قرن مايو لكن أنا ودل كانوا هيلينا إيدانو هيلينا أمدانو هيلينا نوادانو هيلينا وأنت أحسن بكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaato dalka